waxaan rabaa halkan inaan tacsi ugu diro sargaalkii saaxiibkii ahaay oo runtii qaranka Soomaaliyeena muhiimad gooni u lahaay. runtii sargaal gaashaan la sare Cabdiraxmaan wuxuu ku magac dheeraa bakaal kooke, wuxuu ahaa sargaal xaqiiqdii qarankan u tabi doono. bakaal intaan ka aqaana 2018kii 2019kii 2020kii 2021kii 2022kii 2023kii hadda ayaan intaas isla shaqeynaynay. nin zaciim ah, ilaahigiisa yaqaano, caabud ah, dadka u naxariisto ahay. soomaalo idil ayaa tabi doonta, reer gadan way tabi doonaan. xaqiiqdii wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa sargaal, wuxuu ahaa nin dhan walba ka shaqeynay, ayuu ahaa ninka la yiraahdo bakaal kooke. xaqiiqdii waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, qabrigiisana ilaahay subxaanahu watacaala ha u waasiciyo. waxaan ilaahay ugu baryaynaa jannatul firdowsa, wanaagga uu dunidan markuu ku noolaa uu samayn jirayna inuu ilaahay ka jasad mariyo ayaan rajaynaynaa. waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo xaaskii uu ka geeriyooday, waxaan leeyahay allah iyo raxma sabar iyo imaan ilaahay naga wada siiyo. bakaal qoys gooni ah ugu muusan dhiman ee anaka ayuu naga dhintay. insha allahu tacaala guuleyna ku dhammaan doontaa. bedelkiisana waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala bedel qeyr qaba inuu ilaahay noogu dhigo. waaye ma aha sargaalkii ugu horreeyey ee la dilay, saraakiil badanaa la dilay oo ka tirsanaa ciidamada kala duwan iyo dowladda Soomaaliya, maadaama xildhibaanada golaha shacabka ka mid tahay, maxaa baarlamaanka ay ula xisaabtami la'yihiin hay-adaha amniga? walaalow, ama sargaal qofka ahaada ama ciidan ha ahaadee, qofka markuu doortay inuu la dagaalamo argagixisadu, waxa uu keliya u raadinayo waxay ahayd qof walba anaka naga midan u raadinayo ama inaan shahiidno ama inaan mataqaanaa adduunyadan aan cizi sharaf ugu noolaan. bakaal mid ka mid ah hadafyadii uu lahaa oo ahayd inuu ama adduunyadan ka taga isagoo shahiid ah ama inuu si xayya ugu noolaado dadkuna uu ka dulqaado cadowga, ayuu go'aankiisa ahaay. mid ka mid ayuuna bakaal ku tagay oo hadda mid kale ma jiro. marka ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, waa shahiid u ahaay, shuhadada ayuu ka mid yahay taariikhda dalkan, dadka baalka dahab ka galay. xaalad oo in wax la isla warsaday u baahan tahay. baarlamaankuna hadde guddiyada amniga oo loo yeeray guddiyuna uu talo iyo warbixin buu ka keenay. hay-adihii ay khusaysan inay baarlamaanka hor yimaadaana rajaynayna insha allahu tacaala ay ummadda soomaaliyeed u sheegaan way adoo mahadsantahay. kasoko xildhibaan ahaan inta aan baarlamaanka kusoo biiray waxaa ka mid ahayd saraakiishii aadna nisa shalay sargaal nisa ka tirsanaa ayaa la dilay, bal ka waran intii sargaalkii dhintay saaxiibkay oo alla naxariisto kasiiyashahiida u tacsiinaya. waxaan alla weydiinaya naxariistii jannada inuu ka waraabiyo baaris iyo saxa inay heshaan rajaynaya arrintaas hadduu ilaah yiraahdo.